nimankii halkan aan soo wada saaray ama dadkii halkan aan soo wada saaray idaacaddayda ku xidhan heegu haddaad saaran tahay oo aad iman karto adigoon deecay tamin waad ka jawaabi kartaa. Laakiin su-aashan anigu in meesha keenay waa had iyo jeer nin ragga siyaasadda aad ula socdaan ahay markaa golaa guurtido sidaan u hadlayu mar anigu arkayay dhammaan nimankii halkaa ka wada hadlayna wata aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Dad wada maskax iyo caqli wanaagsan ku wada hadlaya bay ahaayeen. Nin ba aad u kaftamay wuxuu yidhi caqligii heego markaanu saarno waa la yaabaya, waa la yaabaya. Hallow drl imika wuxuu ii soo sheegay indho indho weyeyga mar inow drl baaba ii soo diray bal dhegeysta tobankaad sheegayso adar anagu qashinkaanu ka guraa laascaalood marka anigu kolley waxaan ku qoranahay gooja cadde ragga gooja cadde ka gabaaldegayaanu nahay gaargeysa ka hadlay la gooja caddaan googoradii musabixi geynaya adar been baad naftaada u sheegtay annagu maalinta 18-ka aad sheegayso adar anagu qashinkaanu ka guraa laascaalood kuwa ka aqoonsalayana waxaan leeyahay adeer ma waxaad ilowdeen dhaawacaygii muuse biixi uu ii geystay ee uu diray walaalkay doorqoosh ee uu baabiyey maatiraydii ee uu dumiyey masaajidadii ee uu dumiyey dhakhtaradii adeer waxaan leeyahay been baad isku sheegteen dadweynaha reer sasiina waxaan leeyahay hadalkaas raalli waan idin ka siinaynaa haddaan nahay odayaasha waxaan leeyahay been baad isku sheegteen naftiinana been ha u sheegina aniguna maalintaa dibmabaybakaasireeg waxyaabaha caddeyntan ku ahay imika wariyaaga madhinow durunoba ay soo diray aniga anigoo idinla hadlaya halkan aan idinkala hadlaya mooyaane halkan kalena waxay kaga socdaan qoraallo 70,000 oo qof ay shaqeeya ima garanaysid moogta siyaasadna ciddaan uhay waad garanaysaa, isaaqna laandheerihiisiin ahay waad garanaysaa. Marka inagu ma murmi karno nin kastoo heego bartan ku jiro been lagu sheekeeyo xaqiiqadu maa kuu sheegi karaa anugu, wax kale kuuma sheegi karo. Hablihiina ma caayi karo, qabiilkiina ma caayi karo, samaroon ma caayi karo, dhulbahanti ma caayi karo, isaaqa ma caayi karo, ciidamada qaranka ma caayi karo, inamada yaryara iska hadla ma yihi. Nin waayo arag oo raggu soo joogay baani waxyiin hargeysa markaan ka dhaqaaqa anugu ee ninka xadsa ahay oo ciidan galaa markaan hargeysa saldhiga dhexe ka dhaqaaqo gaari laangiruusala ka kaxaysto isiraado waxaad gaadhaa caawa kamarooyaan, kamarooyaan miyaa taqaanaa? Kamarooyaan ogaadeen baan isku dilay niman ba hadhaba la yidhaahdaa xoraystay iyo niman la yidhaahda dan wadaago waa yoonis iyo bahdeylo iyo guuyoobe iyo bahadhabaal nimanka reer isaaq baa laisku dilay waxaa sii dhahaya ma taqaana markan sal bartanka hargeysa ina faasaxtoome gaaray ka kaxaysto ee shiidaalka ka shubto meelaha duuri inan kamarooyaan gaaro laba habeen baa sii dhahaya ragga qaarna waxay igula meelaystaan isaaqi oo meelaha jiro hadda waa keli hadda waa anigoo nin ciidagalaa oo garxadsa markaan isiraahdo danoodgaad oo habar yoonis u tag intaa sii dhaxaya ma taqaana saddex habeen baa sii dhaxaya hadda nin garxadsana waana garo saddex habeen ayaan sii dhaxaya haddaan isiraahdo danoodgaad iyo habar yoonis haddaan isiraahdo ciidagala gaar caw oo saldhiga dhexe ka kaxaysa gaari oo waxaad gaadhaa kamarooyaan laba habeen iyo maalin baan sii dhaxaya laba habeen iyo maalin baan sii soconaya ragga qaar isaaq oo aanu ilmaadeer nahay oo meelaan joogaana habar jaro dhammaan waraystay caynaba igala dhammaan waayeenba tuulayaro caynaba la yidhaha caynaba habar jaro bal warayso caynabay kooranaya bal qolada sacad muuse warayso reer nuur kaala dhammaan maaya reer nuur reerkeeda reer nuur la yidhaha ayana kaala dhammaanay tuulama may kala qaadinba habar jaro dhammaad waraysanaysaa ku yariyo ku weyn waa sheekaysanaysaa waa sheekaysanaysaa kuwa reer daahirkaaba lagu qaateyo hawdkaa wax ku leh reer daahirkaa laandheeraa kuwa kale waad waraysanaysaa waad waraysanaysaa waa sheekaysanaysaa waa aad baan u sheekaysanaa caynaba unbay ay ku soo afkaayaan war caynabada ma cumar baa qabtay ma reer yoonis baa qabtay ma habar jaroodhan baa qabatay caynabadu maxay ahayd
مدكت بي لاي موكو ريرو موكتي غبي غود وي كوشا كانيا عينا بي كورنيا انا غول مركن هرغيسا كدا قورو عيدا كرا حتى اسكبت هبري يوريس اوماتيكين بي انا غود داوود مركن هرغيسا كدا قو سلك دخه ان قالك حيستني سلاد قال شيل عسكي شيل عسكي يا دغ ابو كرموس يا دغ ريريلي يا دغ عبد الدار يا دغ رير غولي يا دغ وحصو دل مركا برتا كدقاقو الهي وقت يا عذاب هين لبا هبين ما سي دحيا هبين وحا كو سي دحيا بسق هبين وحا كو سي دحيا ابكر هبين وحا كو سي دحيا دبيد مركا تنبان ابكر موسيو تغيسا كوريا وحاو سي بوستيان سي مركا سا بوستيان لي كيريا ابكر مركا تقو وين ودا غراي وان بوستي سي يا حوا كان هان غاريغا ديكتي سالي رويا غاريغا برتا ديغو حقا كو سوتا بابو شيل عسكي ما كو سانا بسم الله الرحمن الرحيم شيل عسكو ابكر يا وارو دحيا مالين لما هدر سي سخوني مالين دان ايا سي سخوني يا كرم مركان استراحه حق بريق قبو واذا قلب بريق اذا قلب قلبين موت اذا قلب قلبين ودنا حبني حق خيغانه ورير غوري وريريلي وعيسى داوود وعبد الدار ركدا ديرا وبكر موسى موسى بن بل محمد بن بل بن ايوب معاويه بلايو تشلو تشان وحيبه مركان استراحه غاريو عارنا مالين يبر باسي سخريا انت ما اوغادين بان اسكو ديلي عيد كلام اسكو مانان ديرين اساق بانان اسكو ديرين عيد كلام نان اسكو ديرين دارو كلام نان اسكو ديرين اوغادين بان اسكو ديلون حد ما نكرا لنا يما قبري انا تلقى بطو واحد كورس واحد كورا ما تقانا قولوا من بريغا نمر كما حيا فديه انا تركا عيارايو نيسكا ولا كفتا ما لي هورتا انو نيكا سعد مصير الله واحد كورا لا او ان كالي خير نوركا ان حد ما ليدي ما تبيها بكرباتي والله حد ما ليدي يمسى تولا كراها دين تشك وها مصاو ديرا ديرا كران ما ينا انكو يا ديرا ما ييغا ديغان مسا عليك نينكا عبر شالاي سوري سنة سنة تكو تروب حيارايا ان عينا ما نهارا مقالا كلاوي كو شاقي ماي عينا ما او يادك قاطع لول بحانتي عينا ما تولا هتا وا تولي هبري يوريس ما ورشتي هبري يوريس ايان ورشتي سوري منك الحاجة ماها وان ورشتي هتان كلاك قاقو برتك وحن كان لك مالين قاريبان بري لا بحسن الى هنا يرباتي هذا يقول تيك توك سوق الشاي قاريبان كان بحسني دولتي محمد بن علي قال انا عسكريه انا الى ما القرن كوتشي قاريبان كان بحسن وانا مصنف نيبا مشارك بان نغي رغيبا قاريبان كوني المي سوي مني نمر كيف يجي سمان كان يبسن نبي ترى ملايكوك احسنت حي او قحس باي سومري ود تاسانو كبودني بقى حسان احمان مرني ماريانا مرني ماريانا مركان مرني انو ما يري يا حسان احدودة كين قهيلة باكوتها الله ننكي مرني بقى مرني ايا بلعي الله دي يا بهابك يا هبين كاسي بهابين بوها قاريقي بقى يتشينك نقدقي تقيقيق بانسري استار ميسي تقيق دم لباح انا لا بانسي على دقيا بهابك يا ودد وين ما انت ودد يا امره الى انا قالوا نص بحسن البوليس بنس كي النبي حد كي نوار كو جيرنا سومالي لا يا تشوغا مركا خبر يوني سومبا مرتو ودن الى عيد كرمه من مرتو قالي براك صبحا حسار ما يري ودد ماشا سومريا او قالي بالي يغتغي ninkii darawalka ahaa isaguna ila socday aan wada soconay ayaa igu yiri war gaarigu ijinku duqayo rasaasto barcunay ka wadi burcaan inoogu doonaya nin la yiraahdo guri rebraw way garanaya ninka guri la yiraahdo geerish bulaha rebraw geerish bulaha anigu beenta ma sheego marka la hadlay guri nin aan yooni sabuha guri baa la oran jiray gaarigi baa la yiga tiri anda la baasitaa laba iyo toban ka maalintii kaytaas aan galaa كاريغا نبرتا سكاي عليا كاريغا برتا كسو سيغيا عيدا مدي قرن كان مودي وانا وحكا لايا دي انا غني ديلا كاريغا برتا كسو سيغيا عيدا مدي قرن كان مودي وانا دي الى ني من دي دي يماني وانا لو بلمي حدود كو دن بان لو بلمي وحي لبدا ني قبطا احمد دير هي نيكا كره لورنشي انا غنا باب بان يورنشي باب يا احمد دير وين قوتان كاريغا سيلا كوستين
taasan control walba taala hooyada siday ku dhashay bayna hawli ku iman haruukii aabaha kuulisan haysataa weli halkana waad soo gashaado hablaa habar wal caayaya nacladigii aabahaba ku yaal ama hablaa dhulbahanta caayaya ama hablaa arab caayaya ama hablaa habar jaclo ku dagaal tegaya nacladigii aabahaba ku yaal ma hablaa habar jaclo cayli ayuu way ku dhaa inanta la jaclaaday habar jaclo waa loo dhintaay tegel xasilo jaclaadana waa loo dhintaay taabar walna waa loo dhintaay waa kuwa baab dharay naagyow naa ku dhalay ta dhulbahantana waaba loo waashaay tareer sabatarna waaba loo washa naqaladigii aabahaba ku yaal ee hablaa sabarro waaba loo washa marka la jeclaaday adna hablaad ku dagaal tagtaa adna rag baanu saynaa baldhigayso kayntii kayntaa ma gala baabuurtu sidaasay u ordaysaa gaariga barxa ka soo baxay raran mm yuu dhiiga shambo xayraanka balaayiya baaska kadaro ka yimi kaxaan kale ka yimi waxba meesha weydaananaya dee meesha waa suuq ilaahay ba ana kayn baan iska joogaa markii dambaan fikray dare xanwarbaabow ilaa dhoosh reer yar baa meesha yaalla oo aana yar ku haysta iyo niman geeljiraa baa degan nimanka geeljiraa fiidkii baanu tagaa waa niman ba dhulbahantaa intaa in leeg baa ku taalla meesha oo geeli abar yoonistaa daaqaya ba dhulbahanto cali siciid balaayiya baas jirow jaan reera bokor carabaha balaayiya baas waa dayr bay haydo waxbaa meesha ku soo qaxay waxbaa sidaa u daaqaya dabeetana fiidkii markuu gabal ku dhaco ilaa nin baxaysan baan ahay oo calalaabkiisii sitiin dadkoo dhan way garanayaan gaarigaa berigaan ula baxsanay dadkoo dhani way garanayaan waa dowladdiina cigaartiyaa tigay weeye maa hatan muuse foosta goboladeed tiinka ee reer sabatar haystaan markii dambe way ciyaaliyma baabayaba way xayraamane iska daaya buur aad ka naga taqaanaa halkanaad nagu soo gashaa adigoo hablaa reer sabatar caaya nacla adigii aabahaama ku yaalla maablaa reer sabatar baa cayle mise hablaa saacad muuse cayle.